alla tirò a casa di suore, aveva una casa bella, si è subito barra. Hooyo ka shaqeyn jirtay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka Aamina Maxamed Cali oo ku magac dheer Aamina Qacle haddase waxay la dhibaatoonaysaa xanuunka kansarka oo ka asiibay carabka kadibna isku fidiyay afka ilaa qaybta dambe ee surkeeda. Inkasta oo hooyo Aamina ay tahay qof da'a, haddana xanuunkeeda oo marba marxalad ku jiray waxay u tagtay dhakhaatiir badan oo ugu dambeyn u sheegay in xaaladdeeda wax laga qaban karo dalka dibaddiisa. Hooyo Aamina Qacle ma jirto awlaad ay leedahay oo dunidan u jooga, sayigeedina waa uu geeriyooday sidaa ii sheegtay, waxaase hadda gacanta ku haya dad ehelkeeda ah oo aan wax badan dhaamin. Duruufta oo ku adag iyo xanuunka oo ku sii fidaya ayaa sabab u noqday in dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ay ka dalbato caawimaad degdeg ah si xaaladdeeda wax looga qabto. Inkasta oo uu hadalku ku adka, magacayga waxay Aamina Maxamed Cali oo Aamina Qacle ku magac dheer qof waxaan shaqaysata oo xoog leh oo dhulkeeda marta oo sanco walba taqaan. Ilaahay baa amarii keenay, hadduu amarii yimid kuu kale waa lagu xamdiyaa. Awlaad waxaan dhalay shan qof, shanta way iga dhimata. Qodobaygu waa dhaweyd bulintaysa oo sarkaala hadduu dhintay waxaana igama dhiman, waxaana kalama hadhin. Intii ka dambaysana waa inti muddaha deer 4 sano ah waan xanuunsana xanuunkaas u hayay. Meel carabka waxaa noqday meel carabka kaa ilg ka bacdina waxaa igu xigtay intaasoo i baratay dhakhtar baa la igeeyey Itoobiya Hargeysa. Haddii la igeeyey dhakhtar, dhakhtarkii wuxuu yidhi xanuunkaasaa haya kansalka la yidhaahdo, ha la geeyo meesha la yidhaahdo maxaytoy Turkiga ama meesha Nairobi. Labadaa meelood ba u dawa ah, waana kumana badna wuli waa in yar daawri hayay isaga ma haynin. Amar Xaasir xoogaagaasan hore iga soo fursay waa la yimid anigu soo fursa sana. Haddii aan mid muslimka ilaahay barri dhexgala ilaahay waxaa siiyo soo gaaray lama arko. Ama shaadi ma dugto koobkaa shaahada cabiraa saak iyo koob caan ah oo xalay la ii kara marba waxaa ka baanaya dugto halaaliyo halaamo midna isma maqaan bariiska baastada canjeelo midna ma isma eego. Waxaan rasan in laga qabto, in la eego, la ogaado, in laga warqabo, in dawladda waxa meeshii ay ka soo gali karaanba raitago oo magaalo la qaado oo la geeyo dhulkaas daan waxelo lagu qaado la geeyo halkaas dawlad xamar saakeliya haddaan tago oo bal sugurlaan waa jooga ibaaro. Inkasta oo hadalku ku adkaa, waxaase hadalkeeda muhiim u ahaa in dadka Soomaaliyeed ay ka dalbanayso caawinaad si dhakhtar dalka dibaddiisa ah loo geeyo oo xaaladdeeda wax lagaga qaban karo. Cabdiqani Boos, SBC Boosaaso. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Qurmaahe run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.